ykusoo dhowaada wararkuwaaweyn somalia i caalamkii warbaahintii raawen qodobadaad ku daawo doontaa waxaa ugu dooroon dowlada soomaaliya oo dacwad ka dhan ciidamada etoobiya u gudbisa golaha ammaanka ee qaramada midoobe soomaalilan oo war kasoo saartay hadalkii shale ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ciidamada dowlada oo gacanta kusoo dhigay nin dil u geystay hooyadiis iyo abtigiis akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawo doontaan faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo ciidamada israa-iil oo duqeymo xoogan ka geystay gudaha magaalada kaza qodobadaas iyo qodobo kaleaad ku daawo doontaane kusoo dhawaada warka koobane hiiraaweyn aynu ku bilaabnay dowlada federaalka soomaaliya ayaa dacwad ka dhanac ciidamada etoobiya u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobe safiirka u fadhiya soomaaliya qaramada midoobe ayaa ku eedeeyay ciidamada etoobiya inay si sharci darro ah usoo galeen xuduuda soomaaliya taasi oo keentay inay iska hor imaad la galaan ciidamada ammaanka ee deegaanka soomaaliya waxay xaqiijineysaa siday uga go-an tahay inay ixtiraamto mabaadiida ku xusan axdiga qaramada midoobe ee daris wanaaga ayuu abuukar cismaan u sheegay shan iyo tobanka xubnood ee golaha ammaanka ee qaramada midoobe safiirka soomaaliya ee u n k ayaa sheegay inay etoobiya ka filanayaan inay ixtiraamto daris wanaagga labada dal abuukar baalle wuxuu sheegay in dowlada soomaaliya ay ku qasban tahay inay dib u dhigto bisha luuliyo ilaa sibteembar bixitaanka ciidamada howlgalka midooda afrika ee kumeelgaarka ah ee soomaaliya ugu yaraan saddex kun oo askari oo etoobiyaan ah ayaa kusugan gudaha soomaaliya kuwaaso qeybka howlgalka nabad ilaalintii midooda afrika ee admis ee la dagaalanka kula jiro al-shabaab dhanka kalena dowlada mareykanka ayaa markale degniin xoogan ka bixisay heshiiska baddah eay la galeen etoobiya maamulka somalilan waxayna taageero xoogan ee u muujisay madax banaanidii midnimada dhuleed ee soomaaliya heshiiskaani oo la saxiixay horraantii bishii janaayo ee sanadkan ayey somalilan u ogolaatay dhulbadeed ae ka sameysato dekad iyo saldhig ciidanbadeed iyadoo dhaafsaneysa aqoonsi ay sheegtay inay ka heleyso xukuumadda adis ababa kaasoo ay weli xaqiijan etoobiya kusimaha danjiraa mareykanka ee qaramada midoobe ayaa mar kale ku celiyey sida mareykanku uu walaacsan yahay xiisada ka dhalatay heshiis ku dhexeeya soomaaliya i etoobiya kusimaha danjirah mareykanka ee qaramada midoobe ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in xiisada taha gobolka aysan dib u dhigin dadaalada soomaaliya ee ku aadan hindisaha muhiimka ay duladhisida ama ololaha dowlada ee ku wiiqaysa dagaalka ka dhanka al-shabaab geesta kalena maamulka somalilan ayaa war kasoo saaray hadalkii shale ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud xukuumadda somalilan ayaa sheegtay in dalabka madaxweynaha soomaaliya ee xasan sheekh maxamuud uu usoo bandhigay etoobiya aanu ahayn fikir ahaan wax suurto geli kara oo maangal ah wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan maxamed kaahin axmed ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa ex wuxuu ku sheegay in soomaaliya ay lahayn dekad u dhow itoobiya oo heshiis ay kula geli karto itoobia xasan sheekh maxamuud welima fahansano isfahanka etoobiya i somalilan keliya kuma saabsana dekeda laakiin halkay dekada ku taalo iokaadhitaankeeda ayuu ku saabsan yahay xataa haddii ethoobiya ee qabasho dalabka dekadda keli ah ee maamusho waa dekedda muqdisho oo kuniyo i boqol oo kilomitar u jirta ayuu yiri wasiirka arimaha gudaha ee somalilan in marka l wuxuu sheegay in marka laga yimaado masaafada ee xaalada sii xumeyneyso al-shabaab oo uu sheegay inay maamusho badankood dhal ku dhexeeya muqdishohii etoobiya iyo inaysan jirin wadooyin ku habboon ganacsiga sidaas darteedna aan dalabka madaxweyne maxamuud uuna ahayn mir suurtagal ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isniintii shale sheegay in dowladiisa ayna kasoo horjeedin in itoobiya ay soo gaato badda soomaaliya laakiin uu kasoo horjeedo wadaday u martay sida somalilan ay sheegtay heshiiska somalilan iyo itoobiya ayaa haatan maraya meel gabagabaa <mimitra> iyadoo somalilan ee shirkad sharci oo ingiriis ah ee u xil saartay dhameystirka howshaani faafaahiino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa nin dhalinyaro ah oo dilo hooyadiis iyo abtigiis iyo ciidanka booliska soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay ciidanka booliska soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan in uu degmada dayniila ee magaalada muqdisho ku dilo hooyadiis isaga dhashay iyo abtigiis ninkaani ku eedeysan dilka hooyadii dhashay iyo abtigiis la dhashay hooyadiis ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay maxamed xasan cali dhiblaawe oo ahaa nin dhalinyaro ah islamarkaanaaa la ogeen ilaa haatan sababta uu dilo hooyadiisii abtigiis allaha unaxariistaee marxuumiyiinta geeriyoota ayaa lagu kala magacaabi jiray muraayo maxamuud siyaad oo ahayd konton iyo shan sane jir iyo yuusuf maxamuud siyaad oo ahaa sideetan iyo shan sane jir waxaana eedeysanaha uu dilku u adeegsaday tuurey daliska qaybta guud ee booliska gobolka banaadir gaar ahaan saldhiga booliska degmada dayniila ayaa taariikhdu markay aheyd babaaro daqiiq oo fiidnimo waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysano ku eedeysan gacankudhignimo waxaana la baarayaa xaaladiisa caafimaad ee dhimarka si looga salgaaro sababta ku kaliftay inuu dilo waalidkiisaayaa lagu yiri warka kasoo baxay booliska qeybta guud ee gbola dhacdadani argagaxa badan ayaa xalay ilaa saakay waxaa si weyn looga hadalhayaa magaalada muqdisho inta badan gobolada dalka waxayna dhacdadani qeyb ka noqoneysaa dhacdooyin naxtin badan oo tan iyo bilowgii sanadkaani ka dhexdhaceysay dadka isku qoyska ah oo kusoo badanaysa gudaha dalka soomaaliya intcq saraakiisha caafimaadkaie kase ayaa sheegay in labo weerar oo cirka ahe ciidamada israaiil isniintii ay ku weerareen xarumo gargaarka bani aadinimo lagu keediiyo ay ku dileen ugu yaraan qof oo falastiiniyiin ah mid kamida gantaalada lagu dhufta xarunta gargaarka baniaadinimo lagu qaybiyo oo ku taala magaalada kaza gaar ahaan aagaarka xirada qaxootiga ee shati weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay saddex ruux duqeynta kale ayaa lagu beegsaday degmo koofurta marinka kaza ah oo ugu yaraan sideed qof la xaqiijiyay in duqeyntaasi lagu dilay ma jirto wax war ah oo kasoo baxay israa-il oo hore loogu eedeeyay inay beegsata xaruumaha gargaarka bani aadanimo balse ay beenisa eedeyntaasi iyadoo ku eedeysa kooxaha kasoo horjeeda ee kaza inay ka dhex dagaalamayaan meelaha dadka rayidka ay degan yihiin habeennimadii xalay weerar cirka a oo israa-iil ay ka geysatay xarun caafimaad oo ku taala magaalada kaza ayaa lagu dilay agaasimihii ambalaaska iyo waaxda gurmadka ee kaza wasaaradda caafimaadka ee deegaankaasi ayaa sidaasi xaqiijisay militariga israaiil ayaa sheega in duqeyntaasi igu dileen sarkaal saro oo ka tirsan ururka xamaas warkii koobnaaad ka daawaneyseen warbaahintii raaweyn ayaa intaasi ku dhan warkaan warkaciinta ku kulmi doono waa bahad warka koobanodile sidaasiiyo nabadgeliya bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kafiya balas kaasoo aad ka heli kartidnsilaa iyo thadaba ma camil kushuba nusroo hel gp oo ay la socoto daqiiqo iyo onton fariin qoraaleed kushubo oo hel gp oo ay la socoto aiio iyo tnfarin qoraaleed sidoo kale ma camil kushubo labadoar oo hel gp oo ay lasocoto oaiioiyo qfarin qoraaleedub في ضحيه جي بي ايه او اي لسعته لح بقوله دقيقه يلا وبقوله فريق القرى علينا sidoo kale macaamiil ku shubo tobandoar oo hel oogb oo ay la socoto uoaboqooo daqiiqo iyo adex boqo farin qoraaleed ku shubo abaata dolar oo heel toobaatangp oo ay la socoto aoaaboqo oo daqiiqo iyo doqoms sidoo kale macaamiil ku shubo otodar oo hel qogp oo ay la socoto un oo daqiiqo iyo dboqomsaaawaxaaduga shuban kartaa ahab xidig halr hl aar esellr xidig xoages shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku haleyn karo